duqa degmada Las Anod ayaa waxa uu xariga ka jiray maqaahi casri ah oo markii ugu horeysay laga furay magaalada Las Anod. Warkaasi waxa magaalada Las Anod nooga soo diray wariyahayaga Mukhtar Cabdi Jaamaca. Aran 252 waa kafeteri casri ah taasi oo noqonaysa markii uu horeysay oo maqaahi noocyada kala laga furo gudaha magaalada Las Anod. Waxana furitaanka meeradani ka soo qayb galay dadweynaha aad u tiro badan kuwaasi oo la dhacay qaabka casriga ah ee loo furay maqaahidan casriga ah oo ka duwan kuwii hore ee ka furnaa magaalada Las Anod. Waxaana xariga ka jiray maayarka degmada Las Anod Cismaan Salamaan Jaamac iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Las Anod, iyagoona sheegay inay maqaaxidan ay tahay mid wax weyn ku soo kordhin doonta magaalada Las Anod qaybna ka tahay bilicda magaalada. Hudheelka aaran oo ku soo biray hudheelada bilicda leh ee magaalada Las Anod waa inoo sameeyeen qurba joogta kasoo noqotay qurba kuwa lamidkaina ha furteen. Ganacsigu waa fara badan yahay, dhulkaaga hooyo ciidan kuma dhaanto, adoo xaggaa joogaad xaggana ka shaqaysan karaysaa. Marka waxaan leenahay maal gashada magaaladiina bilicdeeda soo celiya ku soo noqda. Waa hotel casri ah si aad u muuqataan, aad iyo aad ayaan usoo dhoweynaynaa. Furitaanka aaran aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay qolyaha qurba joogta ee dalka ka maqan ku dayda gobolka heerka uu marayo, iyo mar gobolku dib u dhacay baa jirta. Maantana meeladan casriga oo gobollada kale ka furnay ayaa laga furay, waa alxamdulillah, waa horumar soo kordhay. Hudheelkan quruxda badan ee hoos iyo korba quruxda badan, lacagta fara badan la geliyey, quruxda badan la bilicda wanaagsan ilahu ku raaxaysanayaan, waa arrimaha ay magaaladeennu u baahan tahay. Degmada Las Anod kuwaas oo midhayn laga furo. Qaar ka mid ah shacabka iyagu soo booqday maqaaxidani ayaa iyana dhankooda sheegay. Waalaykum raxmatullahi wabarakaatu, magacaygu waa Amine Cabdi Cabdillaahi. Hoteelkan aad bay ugu baahnayd magaaladu, maasha allah waxaa laga helayaa cuntooyin aan hore looga heli jirin, sida anjala xabashka oo kale, cuntooyinka etoobiyaanka, cuntooyina magaalada ku cusub oo hadda bilow ah. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Haddaan nahay annagu dhallinyarada gobolka Sool, aad baan usoo dhoweynaa meherad noocan oo kalaha iyadiyo meherado kale oo lamid a, aad baan usoo dhoweynaa. Aaran 251 filayna in la filayo, in la furayo, maasha allah. Dee annagu fikirkayga aad baan ugu faraxsannahay. Hanu waan u baahnay cuntooyinka etoobiyaanka, cuntadii lagu nasan lahaa habeenmeyn halka laga soo dooran lahaa. Maasha allah, aad baan usoo dhoweynaa hoteelkan aaran. Mataam aaran cafeteria waa mataam kuweys jiddan insha allah, وأكلهم حلو والله. يعني الصوماليين طيبين محترمين والله. maamulaha guud ee aaran cafeteria ya fuad axmed ali haybi ayaa dhankiisa sheegay waxa ay meheradani kaga duwan tahay meheradii hore ee nooceeda ahaa ee ka furnaa magaalada Las Anod, isagoona ugu baaqay qurba joogta inay soo maalgashadaan gobolkooda. sidaa tiraba waa maqaayad casri ah oo aan ugu talagalnay inay noqoto mid lamid a maqaayadaha caalamka ka dhisan. waxaan ugu dhiirigeliyay baan oran karnaa shacabka reer Las Anod runtii ah dad horumarka jecel. muddadii koobnaydan anigu joogay stateood ah, intaa fikir baan umulinaa gobolka ka maqan oo ah maqaayad casri oo fiiiya dadka aan oran karno jecel waxyaabaha gobolka ka maqan lagu soo kordhiya aan ugu baraarujiya. saad u wada jeedaanba dadku aad loo xiiseynaya kadib waxyaabo badan oo waxa jira intii aanu dunida daafaheeda maranay aanu la kulanay, ama aanu door bilnay in haddii dadkeena lagu soo kordhin lahaa cuntooyinkooda runtii ay noqon lahayd xaqaarad dheeraada inoo soo karaday. Mukhtar Cabdi Jaamac, SBC TV, Las Anod.